Soomaaliya Soomaaliya xoogga dalka madaxweyne Farmaajo oo tuuto xirtay sidoo kalena ka farxiyay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab 100 neef oo geel oo madaxweyne Farmaajo uu iibiyay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay hilib uga dhigtaan kooxda damjadiid oo walwal fara badan ka qabta dhaqdhaqaaqyada iyo xiriirka madaxweyne Farmaajo kala dhaxeeya saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya cabsi afgambi xilli laga cabsi qabo in dhawaan ciidamadii dalka Eritrea oo lagu wada inay wadanka soo gaaraan ay sameeyaan madaxweyne Farmaajo oo sameeyay guddi saraakiil ah kuwaas oo si toos ah uga kala warqaadanayaan xaaladda amni ee dalka xilli madaxweynuhu uu leeyahay awooddaas maadaama uu yahay xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kalena madaxweyne Farmaajo waxaa gudoomiye looga dhigay gudoomiyaha guddiga amniga ee xildhibaanada taas oo hoos keenaysa in saraakiisha ciidamada qalabka sida ay ka amar qaataan sidoo kale taliyayaasha ciidamada oo ixtiraam weyn u haya madaxweyne Farmaajo ayaa waxay uga amar qaadanayaan sidii markuu madaxweyne Farmaajo u ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya kelmadihii la yaabka lahaa ee General Odawaa Yuusuf Raage oo ammaan kala dul dhacay madaxweyne Farmaajo wuxuu ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si toos ugu sheegay inaysan heli doonin madaxweyne Farmaajo madaxweyne kale oo markaasi la mid ah wuxuuna u duceeyay madaxweyne Farmaajo sheergareeyo oo faafiyo xogtan waxaan halkaan idin kula wadaagi doonaa madaxweyne Farmaajo oo sameeyay guddi ka kooban saraakiil 6 xubnood ah kuwaas oo ammaanka dalka uu isagu ka wareysan doono ugana warbixin doonaan kooxda damjadiid cabsida ku soo wajahan ciidamadii Eritrea oo dhawaan dalka dib ugu soo laabanaya iyo madaxweyne Farmaajo oo dhul weyn u iibiyay sidoo kalena markaasi ciidanku si toos ah uga amar qaadanayaan dhamaantiin muuqaalka la igalay saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyay ayaan ku lafaguri doonaa barnaamijkeena cabsida kooxda damjadiid iyo xiriirka madaxweyne Farmaajo ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sheergareeyo oo faafiyo xogtan waxaan halkaan idin kula wadaagi doonaa kelmadihii la yaabka lahaa ee General Odawaa Yuusuf Raage taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku mahadsanidin aynu ku bilownay saaxiibayaal madaxweynaha sagaalaad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kalena ah xildhibaan xasaanad leh xildhibaan sharafeed ka tirsan baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan xasaasi ah la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya isagoo madaxweyne Farmaajo ka farxiyay sidoo kalena sheegay inuu booqan doono furimaha dagaalka gaar ahaan gobolka Hiiraan waxa uu ciidamadu u iibiyay 100 neef oo geel ah kuwaas oo ugu talagalay in ciidamadu hilib ka dhigtaan xilli kooxda damul jadiid aysan ka tacsiyeedeen weerarkii khasaaraha fara badan ay ka dhashay ee ka dhacay hotel Xayaat iyaga oo sidoo kalena kooxda damjadiid aysan wax xiriir la lahayn ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayna qorsheynayeen inay xilka qaadis ku sameeyaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ugu horeeyay General Odawaa Yuusuf Raage balse madaxweyne Farmaajo arintaas ka gaashaamanaya ayaa sameeyay guddi saraakiil oo ka kooban 6 xubnood kuwaas oo madaxweynaha si toos ah u kala warqaadanayaan xogihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo ciidamadii Eritrea oo markaasi la filayay inay dalka dib ugu soo laabtaan iyo madaxweyne Farmaajo oo guddi ku dhexlay ciidankaasi sidoo kalena markaasi madaxweynuhu u diyaariyay goobtii ay degi lahaayeen dhul weyn oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa madaxweyne Farmaajo iyo General Odawaa Yuusuf Raage ay u iibiyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ka soo socda dalkaasi Eritrea waxaana kooxda damjadiid ay xilligan wadnaha farta uga hayaan in ciidamada militariga Soomaaliyeed ee ka soo socda dalkaasi Eritrea ay afgambi ku sameeyaan dalka ama ugu yaraan ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada guracan ee ay ku kala dirayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xogihii ugu dambeeyay General Odawaa Yuusuf Raage oo ammaan iyo duco kala dul dhacay madaxweyne Farmaajo xilli uu booqanayay furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan taliyaha Odawaa Yuusuf Raage oo goob fagaara ugu khudbadeynayay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Hiiraan iyo shacabkaba wuxuu si toos ah u yiri ma heli doontaan madaxweyne ka wanaagsan madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa wadani daacad ah askarta xuquuqdooda u ogol sidoo kalena ay ka go'anay difaaca sharafka qarannimada Soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo wuxuu jiray 100 maalmood wax ka yar joogay ayaa madaxweynaha Uganda soo bahdilay isagoo inooga ciyaaray sharaftii dalkeena madaxweyne Farmaajo ma ahan shakhsi baahan sidoo kalena u qaraab tagi jiray wadamada adduunyada haddaba saaxiibayaal madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in dhawaan uu booqdo furimaha dagaalka ee gobolka Hiiraan halkaas oo kula kulmi doono shacabka iyo ciidamada qalabka sida isagoo madaxweynuhu wacad ku maray inuu ka qayb qaadan doono la dagaalanka Al-Shabaab ee wadanka laga ciribtirayo sidoo kalena waxa uu markaasi awoodaha uu filanayo madaxweynuhu uu adeegsanayo u saamaxay inuu yahay mid kamid ah
ama sidoo kale uu gudoomiyaha u yahay guddiga amniga ee xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Soomaaliya Soomaaliya xooga dalka xooga dalka xooga dalka adinkana guuleysta saraakiil xigeenada alifleyda iyo dableyda ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga iyo guud ahaan waftiga qiimaha badan ee halkan socdo hogaamada taliska guud iyo taliyihii guutada iyo guud ahaan saraakiisha kale. أولاً أنت أنا هذا الكيك قلين وحن لا يهي ضمان جيسياشي غرن كصوماليات عيدن كحوق دل كصوماليات صاحبتني كشهيدي أنت أي كجران جهادك يهلجن كأي كل جيران من كأرجع حسدا إلهه ونحرسته إن الله لي أنت نقدا وعنتنا الله سبحانه وتعالى عف ما تصير أنت كذب أدي هذا نقول أحسن أرنتي ساكنا هرتي نسوي استاجو meelo badan aan hore ugu soo kulannay meeshii koobaad nooma ahan meeshii ugu dambaysana nooma aha doonto idanka Ilaahay meel kale ayaan ku kulmi doonaa iyo maalmo kale iyo waqtiyo kale oo aad u macaan badan waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dhammaan waajibaadkii qaranka iyo shaqooyinkii adkay ee aad soo qabateen meelihii kala duwanaa marxaladii kala duwanaa aad ku soo qabateen runtii ururkan halkaan fadhiya mudana wasiir wuxuu nagu leeyahay xusiis gaar ah waxaan u malaynayaa inta badan أيضا عيدن كحوق دلك الصوماليات وهي عيدن كحوق دلك الصوماليات مسؤوليات مده أي سارنتها واجبات مدنا أي فلين أيان حدنا على عيدن كحوق دلك الصوماليات وحجرايا هؤلاء يقبتين يسيد الجيسين ماذا له يقبتين مرة كقاركور يريديا عن قلب جاك كجوين هل كان يونت كفردية أورك سد هذا جرجر وأوركي أي أرجع حسده إسكت ضيان saddex abriil 2021 inay ku weeraraan gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan Awdeegle waxaan wali qalbigeena ka go'ayn 10kii aad meeshaas ugu dhigteen qof walba idin kamid ahuna waa xusiista Allahu Akbar inta aan ogahay haddaan iga dib looga soo dir hal qof oo dibla kuma jiriyo ururkan Sooma ya yes qaranka Soomaaliyeed marka taas waxay idin tusaysaa xubin kasta ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed kamida daruufo kasta ha jiraano marxalado kasta ha jiraano laakiin qarankaagu mar kasta iyo meel kasta kuma moogo mid ka dhintayna madaxda qaranka iyo mas'uuliyiinta kala duwan qalbiyadoona iyo qalbiyadeena ayuu baaqi ku ahaa doonyaa mid ka noolna idanka Ilaahay mar walba wuxuu noqon doonyaa mid kuwa ku qoran qalbiyadeena mar walbana aan xusiisano ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan iyo shacbiga Soomaaliyeedna qalbiyadooda ay ku qoran tihiin waxaad haysaan abaal idin kaga hayaan annagana waxay noo tahay runtii sharaf muwaadinka ama qofka muwaadinka Soomaaliga ama bini'aadmiga ah waxa uu bixiyo ee uu hibeeyo dalkiisa ee uu hibeeyo dadkiisa waxa ugu qaalisan waa naftiisa iyo dhigiisa wax ka dambeeya miyaa jira runtii dhammaanteenba waxaan ku faraxsanahay xubin kastoo naga mid ah inay go'aansatay garwaaqsatay laga maarmaana ay tahay inuu qarankiisa u hibeeyo naftiisa inuu bulshadiisa u hibeeyo dhigiisa u daadiyo si ay u helaan nabad si ay u helaan xaslooni iyo kala dambeyn si ay u helaan amni ay ku jiiftaan guryahooda si ay ugu noolaadaan sharaf iyo cisi iyo karaamo oo ay meel walba ku joogaan